Soomaaliland ayaa waxa ay warar ka soo saartay sababtii u xirtay maktabkii masaarada ay ku lahaayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Soomaaliland waxa ay sheegtay in howl ka baxsan howlihii loo dirsaday ay markaasi ka wadeen gudaha maamulka Soomaaliland iyadoona sheegtay in ay soo dedejiseen maktabkaasi albaabada la isugu laabo sidoo kalena saacado gudeed lagu amray shaqaalaha masaarada ahaa in ay isaga baxaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta maamulka Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in sababta looga saaray masaarida maktabadda ay ku lahaayeen magaalada Hargeysa ay ahayd in ay sameeyeen howl ka baxsan markaasi howlihii loo igmaday. Waxa uu markaasi ka gaabsaday in uu faahfaahin uu ka bixiyo howlaha ay gacanta ku jireen oo ka baxsanayd ee shaqadii loo dirsaday. Dawladda Masar ayaa dhawaan waxay heshiis military ay la saxiixatay dawladda federaalka Soomaaliya kaasoo gudaha Soomaaliya lagu geeni doono ciidamada markaasi ka mid noqonaya howlgalka cusub ee la filayo inuu bilowdo horaanta sanadka 2025-ka. Dhowr jeer oo kala duwan Soomaaliland ayaa waxay ka digtay in ciidamada masaariya la keeno gudaha Soomaaliya taasoo ay sheegeen in ay markaasi caqabad ay ku noqon karto xasiloonida gobolka iyo sidoo kale nabadgelyada. Waxay ugu baaqeen in markaasi aanan la keenin ciidamo markaasi ka socda howlgalka cusub ee 2025-ka kaasi oo la keenayo gudaha waddanka Soomaaliya. Wasiirka ayaana waxa uu sheegay in sababta soo dedejisay in maktabadda albaabada la isugu laabahay ay tahay in masaarida ay markaasi ay wadeen howl ka baxsan shaqooyinkii loo igmaday. Waxay u muuqataa heshiiskii dhawaan ee wada gaareen Soomaaliya iyo sidoo kale dawladda Masar in ay markaasi Soomaaliland ay ka carootay taasoo ugu dambeyntii aan shaqaalaha ka socday dalka Masar laga saaray gudaha maamulka Soomaaliland. Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $100. Haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.4 gees, airtime xidig 240 gees, reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.